مدحوينها الصومالي لان موسى بيحي عبدي ايا ساكا كورميري قوبها يكسعوتو ديوانقلين تعود بيحياشا الدقموين كعاسي مدهر قيسا تاس او سير هسميا هوغا بلا متي قودهان بدلك الصومالي لان مدحوينها يوهلين ايان ماير كعاسي مدهي كحيغين كيسا قدوميها قبل كمرودي چاحي كحيغين كيسا ايا سوين دين ديي قوبها اي ديوانقلين تعود بيحياشا كسعوتو وحانا ووكور غالي هنانكا شعب كويسو ديوان غلين ايان اساقو واربحينو كدغي استي مسوليين تاو كوميشن كقران كاو قابلسان غوبها اي كورميرين دلوينها صفف كوكو چري استي وان غلين تا ايا مدحوينها شعب كوسو دوويي كواسو كفرح سنا سيدا اي مدحوينها اي حكومة دي ساقو قوان تاهاي ان ديوان غلين تاو عود بيحي ياشو لغا مال غلية ميسانية دا قران كا مانتا بلابان تاو مدحوينها سومالي لان موسى بيحي عبدي او مركيو كورميركا سو دميستي كور بيحيي هابكي اي داد كويسي ديوانقلين ايين ايا شاقه ايني موادنين توسي هاب ساميلي واجبات كو داو قدون ايين وحن سومالي كورمير نقالة عاسمة دي هرقيسة ويكبلا متيد ديوانقلين تي نور ميراد داد كو ادي ادبي عربتها واباب اللايين وليبار اللي يردو ما شاء الله way gudanayeen muwaadiniintu mas'uuliyadooda ay ahayd inay qaataan kaarka codbixinta oo ay tirada dalka cid hoggaaminaysa ka qayb galaan inay u codeeyaan aad baan ugu mahadnaqayaa goobaha babla waxa iyaguna si fiican u shaqeynaya dhalinyaro hablow badan oo maamulayay kombiyuutarada iyo mashiinada iyo ragba oo si sharaf leh u shaqeynayay iyagana waa bogaadinaya iyo komishanka qaranka oo hawsha bilaabay ciidamada amniga aad baan ugu mahadnaqayaa intay hawsha ka qayb gashay si uu aan baa bilaabantay insha Allahu dhammaan waa la isdiiwaan gelin doonaa arrintaas oo bilow u ah sanadkan oo doorashooyin dhowr inagu soo socdaan diiwaangelintii iyo doorashooyinka soo socda inaanu si nabadgelyo ah oo wada jira u dhammayno iyo ilaahay ka rajeynaya ummadana ka codsanaya inay nabadgeliyo iyo niyadsami iyo mushkilad la'aan aynu ku dhammayno doorashooyinkooda maanta waxaa laga yaabaa heshiiska Soomaaliland qaybta ay ka tahay markii ugu horreysay ee dowladda Mareykanka ka soo baxay ee cadow badan oo Soomaaliland ka gadooday muddo sanado ah waa in ku jiray xabaasad siyaasadeed iyo doorashooyinkana waxa u muuqata markaynu ka gaadhnay si wada jira inaanu arrinteena inagu dhammaysanno oo aan ciidanayna soo dhex gelin waa guul weyn oo aanu wada leenahay mucaarid iyo muxaafid dhalinyaro iyo oday haween iyo rag waa guul aanu leenahay inaynu waxeyna inagu wada dhammaysanno maanta waxaanu taagannahay inagoo bilownay beec u horreeya doorashooyinka in doorashada aad looga qayb galo diiwaangelinta la galo la isdiiwaangeliyo khadra saxane wararka sahan tv hargeysa ka farxi eelkaaga asxaabtaada iyo qaraabadaada oo la soo deg abka dahab shield si aad si fudud lacag ugu dirto marka aad la soo degto applicationka dahab shield ee aad lacag ka dirayso isticmaal koodhka khidmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahab Shiil, hawl fudaydiyahaaga maaliyadeed.